يوسف كيزي عبد الله هي حقيها ورفافتا حسب معارضة كأعود أيها جواب ذا كبحيي ورسحة فضيت كسو بحي بانك مقعي سمر كالسوق بي اللو يقانو BZIMR ولقل لي هاي ودن كإنجريس كا إسلام مركاسنا حرون كلا ودن كجبوتي وحانا ورسحة فضيت كوبان كاسي سو ساري لغو شاقي إن شركة دو مدحدة كي هاي قناع صدى عمر عثمان قيل اللو يقانو GSK لزيا سديي كدمر كي وبان كو شاقي شركة داسي سو عن ويدي لعق بان كو أماهيي ولغو talagalay ee shirkad dawladeed ay ganacsada Umar Cismaan Geele ee loo yaqaan GSK lagu hormariyo isagoo arimahaasi ka hadlayna hadalada Yusuf Kayse waxa kamid aha bangigan sida xogtiisa ku hayno 330 waxa la horta madaxweynaha dalka inuu jaar ka nahay Ismaaciil Umar Geele ayaa 330 leh waxa la noo sheegay inuu madax banaan yahay لكن waa sheer bukuliy boqolkiiba 33 ayuu leeyahay saameynta uu ku dhex yeelanayo bangiga halkaas ay ka cada waxyaabaha aan la yaabannahay waxa kamida Axmed Cismaan Geele ugu yaraan 7 bangi buu la macaamilay oo uu lacag deyn ka qaatay oo uu celiyay oo ilaa imka macaamiltan ka dhaxeeya sababta bangiga uu madaxweynuhu sheerka ku leeyahay u daba socdaa maxaa bangiyada kale u soo qabsan waayeen haduu burcad yahay oo uu soo dhacay Jabuuti dhowr bangiyo Jabuuti ku yaalaba amaah buu ka qaatay oo uu celiyay sababta bangigan u daba socdaa maxay tahay su'aal la isweydiinayo wey bangiga waxa leeyahay xalay tolo waxa tiraahdeen yaan la siyaasadeyn baa tiraahdeen يا سياسي تيديك يا سياسي بنك يسقى عارين تن سياسي مركا ويوري قوانا دي محكمة دي تشبوتي قادة هرقيسة فرين تيسة على قاعدة مياني سياسة هاي دوا سياسة وعنو كور هاي مركا دوكمنتية دا يقني إن العقدة بنك قاسو وشيغان يا مركا لغا تشاري inay jirto dacwadani oo ay soo martay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay soo martay wasaaradda cadaaladda oo ay soo martay xeerlaalinta oo ay soo martay oo imkana la taalo maxkamadda raacfaan wadarkiisa inuu si yar diidsinayo waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin cad cid laga qarinayaana ma jirto xukuumadda waxaan leenahay mowqif adag baa la idinka rabaa in arintaa ka istaagtaan waxaan leenahay halkii Axmed Maxamed Maxamuud Suuraanyo markuu dalkan hoggaaminayay uu ka taagnaa ayaa la idinka rabaa in aad ka istaagtaan idinka aqbali mayno shacabiguna idinka aqbali maayo inaad tiraahdaan warqadda intaas soo jaran jarra ama dacwadda intaas soo jaran jarra soo martay ma ogin cid idinka aqbalaysa ma jirto cid maanta idinka aqbalaysa ma jirta baanu leenahay waxaan leeyahay mowqif cad baa laydinka rabaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa damaanad qaaday ilaalinta qofka naftiisa iyo meelkiisa iyo xuquuqihiisaba qodobka 33 farqadiisa labaad ayaa si cad u damaanad qaaday in muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland aan dal shisheeye loo diidi karin xeer ka sokeeya dastuurkana ha sheegin inuu jiro walaa xeer madani baan jirayn walaa xeer criminal aan jirayn dastuurka xeerka dalka ugu sarreeya aynu ku kala hagnay hadduu xeer yar ka horumarayaa uu yahay waxa weeye waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa 5-3 baa si cad u sheegtay محمد عمر دارق ستار تي في هرقيسة.